santahay waxaa gorrow magaalada Badweyne ka dhacay laba qarax oo aad waaweyn kuwaasoo gudaha magaalada dhigay. Qaraxa koowaad wuxuu ahaa gaari sarifa oo waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey kaasoo lagu dhuftay albaabka koowaad ee laga ilaaliya aqalka madaxtooyada ama aaga lama galay. Qaraxaas marka uu dhacay daqiiqada kadib oo dadkii dhaawacyada iyo wixii dhinta la kala guray mar kale waxaa dhacay qarax kale oo weyn oo ilaa iyo hadda aan dabcan tilmaami karin khasaaraha ka dhashay baaxadiisa. asigana wuxuu ka dhacay sidana waaxiga goobtii kale ee qarax uu ka dhacay khasaaro xoogan oo isugu jira dhimashada dhaawacyo weerarkaasi ka dhashay. waxaa jirto sidoo kale in dabcan in ay burbureen guryihii eriyadaasi ku yiili marka khasaaro xoogana jiro weli warbaahinta lama ogaana in gudaha u galaa meesha. waan gartay cabshikuurow, meelahay wax ka dhaceen waa meelo noocee ah? ma meelo dowladda ciidamada dowladda ay joogeenba, ma mas-uuliyiinka gobolka Hiiraan baa jooga? waa meel noocee meeshaasi? meeshay wax ka dhaceen dabcan marka laga soo tagay in albaabka koowaad ama galay laga ilaaliyo lagu dhuftay baabuurka qaraxa inta badan waa banaanka oo dadka waxay loobay waxay ahaayeen dad shacab ah oo banaanka fadhiyey oo meelo maqaaxid ah oo shaah lagu caba ayaa meesha ku yaalay. marka khasaaraha ugu badan dadkaasi shacabka ayuu soo gaaray. waan gartay indhahaaga maxaa saartay dhimasho iyo dhaawac toona? aniga waxaan ka mid ahaa dadkii ka badbaaday oo meesha ku sugnaa oo ilaahay badbaadiyey oo dabcan dee guryihii ay kusoo dumeen oo xitaa dhibaatadaasi alla xaggiisa kaga badbaaday. marka dabcan dad badan oo dhintay oo aan tiro sheegi karin waa arkay dad badan oo dad dhaqan ay ka mid yihiin oo aniga baabuurka gacanteed ku saaray oo aan badaasaan saaro dhaawacyahana way jiraan. tiro rasmi kuma sheegi karo laakiin qadar khasaaro xoogana jiro. waxaan dhegaystayaasheena iyo daawadayaasheena u sheegeen in daqiiqadaha soo socda xogtaas waa dhammaystiran aan la wadaagi doono. haye bal xaaladda meesha ka waran hadda waa sidee? xaaladda meesha way kacsan tahay. ciidamada dowladda ayaa xiray, xaalad adag ayaa ka taagan, dhaawacyadii iyo meydadka ayaa la kala gurayaa. welina warbaahinta lama ogolaan inay gudaha u gasho. annagana waxaan ka midnahay dadka ee qaarkeen gudaha ku xayiran oo tiimkeena oo aniga aan ka midahay waxaan ku xayirinahay meel aan sidaas meesha ugu fogeen. idaacada warbaahinada oo xitaa meesha ku yaala kaag dhawaa waxaa soo gaartay burbur khasaareed. weli lama soo warin dad wariyaal ina meesha ku noqdo in kale, laakiin wariyaasha qaarkeed ee gobolka xitaa ilaa iyo hadda cadeymo sax uma heli karno iyagoo meesha ku sugnaa ayaa loogu dambeysay inay caafimaad qabaan, in kalena cadeymo weli uma heli. laakiin waxaan isku dayeynaa inaan waxaasoo dhammaystiran aan dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba dib kaga soo shaqeyn. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.